smillaahi raxmaan raxiim kulanti wacanu wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal halkan waa nuxurka wararka kuu soo dhawaada warar warbixinno iyo falanqiyn waxyaabaad daawad doontaan barnaamijkan aanu ku soo gudbin doonnana waxaa ka mid noqon doonaa daawadayaal saaxiibayaal dood xooggan oo baarlamaanka iyo guddiyada joogtada ah eh ee golaha shacabka ka dhex jira ayaannu falanqiyn ku samayn doonaa dooddaasi oo ku saabsan buuxinta kuraasta golaha baarlamaanka kooyitogonaad ee bannaan waxaanu falanqayn ku samayn doonnaa abaabullo iyo dhaqdhaqaaqyo xoggan oo ka socdaa qeybo ka tirsan gobollada dalka waa si oo iyadu looga soo horjeeda ururkaasi al-shabaab howrgal culus ayaa ka socdaa iyo abaabul gobolkaasi bakool waxaanu falanqayn ku samayn doonnaa xogo iyo dhacda arrintaa ku gadaaman waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno marnaba puntlandkama dhici karto doorasho qof iyo codda sidaas <muchos> waxaa qaba axmed ciise cawad wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee soomaaliya waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarintaa ku gadaaman wanuu barnaamijkan ku falanqeyn doonno qodobada aya kuwo kale ayaanu faaqidi doonnaa soo dhowaada ku biira ka mid noqda daawadayaasha ku xihan si aad u heshaan warar warbixinno iyo falanqeyn iyo faaqiidaad daawade mar kale kulan wacan uo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leh nahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ay noogu xidhano wax socda dhaqdhaqaqyo <muchas> xoggan oo ku gadaaman qabashada doorashada kuraasta dhowrka ah ee bannaan kuwaasi oo wilan doorashooyinkoodii la qaban sidoo kalena aysan jirin cid buuxisa boosaskaasi guddida joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu ka doodayo buuxinta kuraasta golaha baarlamaanka koob iyo tobanaad ee bannaan waxaanay isku hayaan soo saaridda qaraar gudida ka yimaada ama go-aan gudida ka yimaada siday tibaax ayaan warar aynu helayno xubnaha guddidan ayaa ku shirsanaa dhawaanahan magaalada caasimada ee muqdisho iyadoo kulanka kii ugu xogana u ka socdo gudaha magaalada maanta iyadoo markaasi dooda ugu weynay tahay in markaasi qaraar laga soo saaro arinta ku gadaaman kuraastaasi banaan waasi oo xafiiso dhowra markaasi isu haysta maamulideeda waa sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe wuxuu ku doodayaa in qabashada doorashada kulaasta bannaan ee gulaha baarlamaanku inay tahay in lagu soo doorto deegaan doorashadooda ayna doortaan boqol-iyo kow qof iyadoo ay shakadaasi qabanayaan maamulgoboleedka iyo xafiiska raiisul wasaaraha oo leh korjoogteen waana soo jeedin ka timid madaxweynaha soomaaliya sida markaasi xogaha ay timaaxayaan ooaanu helayno sheekh aadan <muchamman> maxamed nuur ayaa sidoo kale aada ugu dhega ayaa la leeyahay qodobkaasi isaga oo markaasi doortay in aan halkaasi la dhaafin aadan madoobe ayaa ku doodaya in la kala diro guddida doorashooyinka madaxa bannaan ee ay hogaaminayso xaliima ismaaciil xalima yarey iyadoo ay qorshahan gadaal ka riixayso villa soomaaliya aadan maxamed nuur ayaa si weyn u riixaya kaladiradda xubnahaasi y hogaamineyso xaliimoyarey taasi oo dhawaanahan dhinaca doorashooyinka markaasi saameyn xogan ku laheyd maadaama ay markaasi ka arimiso ama ay gacanta ku hayso gudoomiyana u tahay gudida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka doodo kale oo garab socota ayaa ah in qaraarka kuraastaasi doorashadooda loo daayo guddida madaxa bannaan ee doorashada eay xaliimayarey hogaamiso taas yana ah arig kale oo iyana markaasi dhinac maraysa qorshaha uu riixaayo sheek aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe xogahasi iyo dhacdooyinka kusoo kordha ayaa dhinaca la jilaafeeyo barnaamijkeena ayaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale oo aanu idinkugu falanqeyn doonaa gobolka bakool waxaa ka socda abaabul xoogan oo ka dhanah ururkaasi al-shabaab waxadeegaanka aato ee gobolka bakool ka bilowday kulamo looga tashanayo howlgallada ka dhanka ururka al-shabaab kaas oo ay yeesheen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka koonfur galbeed kuwa oladeegaanka soomaalida ee liyo booliska saraakiisha ciidamada iyo maamulka deegaanka aato ayaa ka arinsaday sidii deegaanada gobolka bakool looga bilaabi lahaa howlgallada ka dhanka ururka al-shabaab iyadoo dhowr jeer ay al-shabaab weerareen deegaanka aato ee gobolkaasi bakool gudoomiyaha deegaanka aato dubbad xasan cali oo ka warbixinayay kulamada ayaa sheegay inuu jeedku u yahay sidii ciidamada dowladda kuwa koo daraawiishta koonfur galbeed iyo dadka deegaanka iyo kuwa dowla deegaanku ay e iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka al-shabaab waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in sidoo kale la diyaariyey ciidama e deegaanka ah oo hub ka qaatay kuwaasi oo ka qeyb qaadan doona xoreynta deegaanada ku dhowdhow deegaanka aato iyo guud ahaan gobolka bakool sidoo kalena dhowaan deegaanku ay e soo gaari doonaan ciidamo hor leh muddo hadda laga joogo saddex bilood ayaa waxaa deegaanka aatee gobolka bakool ka dhacay dagaal logu dhaxeeyey ciidamada dowladda kuwa koonfur galbeed iyaga oo al-shabaab deegaanadaasi ka dhigtay marin ay ka weeraraan dhulka dawla deegaanka soomaalida etoobiya si kasta u xaalada noqoto dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa markaasi iyagu ay ka socdaan qeybo ka tirsan gobolkaasi bakool e deegaanada markaasi dhaca iyada oo si weyn markaasi loga arrinsanayo in dib deegaanadaasi aysan ugu soo laaban dhaqdhaqaaq horay markaasi al-shabaab uuga bilaabay ama uga sameeyey deegaanadaasi ama deegaankaasi caato iyo washaaqo si kasta uu xaaladda noqoto saraakiil iyo maamulka labada dhinac ayaa ka wada fadhiistay oo ka wada dooday arrintan sidii markaasi loo sikin lahaa looguna riixi lahaa dhulkaasi ururkaasi al-shabaab goobaha uu kaga dhowdhow yahay doorasho qofio cod ah warkeeda daa kama dhici karaan puntland tanjire axmed ciise cawad wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee soomaaliya ayaa sheegaya in puntland aysan ka dhici karin doorasho qofio cod ah wasiirkii hore e arrimaha dibadda ee soomaaliya ambasador axmed ciise cawad ayaa markii ugu horreysay wareysi u bixiyey waxa uu kaga hadlay barnaamijka doorashooyinka qofio codka ah ee kilaafka siyaasadeed ka dhex abuuray maamulka puntland tanjire axmed ciise cawad oo u warramayey radiyo lagu magacaabo markaasi maxalli ah oo daljir la yidhaahdo oo dhinaca puntland xiga ayaa sheegay in puntland aysan hadda ka dhicin karinin doorashooyinka qof iyo codka ah waxaana uu faahfaahin cilmiyeesan uu ka bixiyey sidaaysan ku hirgeli karinin isaga oo qaadaa dhigay tallaabooyinka waxa uu soo bandhigay mabaadida aasaasiga <muchas> markaasi u ah doorashooyinka qofi codka ah ee dunida balse aysan midna buuxin doorashooyinka lagu murunsan yahay ee laga hadal hayo gudaha puntland si loo gabta doorashooyin qof io codda waa in ay heshiis ku yihiin oo ay isku raacsan yihiin dhammaan dadka ku nool meesha laga qabanayo ayuu markaasi godobkaasi koowaad ka dhigay axmed ciise cawad wasiirkii hore arrimaha dibadda ee soomaaliya waa in dadka dalka jooga oo dhan ay xor u yihiin inay ka qeybgeli karaan doorashooyinka kofiyo cod waa universal safrage cid kasta ayaa xaq u leh ayuu raaciya hadalkiisa danjira cawad waa inaysan maamulin xukuumadda markaasi jirta oo waxaa la yidhaahdaa level plimfell dadka oo dhan waa in ay dhex markaasi u tahay dadka iska leh ayuu yidhi axmed ciise cawad waa inuu jiraa markaasi kensas wax la yidhaahdo obwaa inuu jiraa oo dhammaan dadku tirakoob yihiin si loo hirgeliyo doorashooyinka qofi codka ah ayuu sii raciyay hadalkiisa qodobada uu markaasi sidoo kale ka hadlay waxaa ka mid ah madax banaanida guddida qabanaya doorashooyinka iyo inay jirto maxkamad dastuuri ah constitutional court oo xalisa haddii muran uu ka dhasho dhinaca kale wuxuu sheegayaa in doorashooyinka qofi codka ah loo adeegsan karo musuq maasuq iyo keligii talisnimo haddii laga weeciyo mabaadiida aasaasiga u ah doorashooyinka dunida waxa uu tusaalo usoo gaatay dalka ruushka oo sida uu sheegay markasta laga qabta doorashooyin qofii codda haddana markasta uu ku soo baxo madaxweyne faladimer putin taasi oo uu sheegay in doorashooyinkaasi la qabta ee qofi codka ah uu isla xukuumadiisay isaguoba ay markaasi gacanta ku hayaan oo a maamulaan isagoo sheegay in la kala qaado inay taharin muhiimad gaar ah markaasi u leh shacuubta reer puntland siduu hadalku u dhegay axmed ciise cawad si kasta way xaalada noqoto daawadayaal saaxiibayaal intaayaan jeclaynan ku dhaafna barnaamijkan fadlan haddiiaad ku cusub tahay legarey qayb toosan arahdaad waxay kula tahay nogu dhaaf adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka warbixinnada iyo dhacdooyinka daawade saaxiib nabaadiino